هوينا وأنا كادش أبرق قدر إيه صومالي وأنا كادش مقال هذا المقدسو مقال هذا المقدسو حانر كنا ملا دهايا حمر يالي حمر يالي حمر هيرك هلي أنت كسوب بحي ملاهنا سوء أدي أدول كان أمر يالي كاري واحد من حياته لي أو كاكسان برلمان كا دلكا صوماليا وحونا كمد أها رجي فرماجة أفكا دول كأوغل يي إبت بادا قرن هذا نواحي لبان فدرال كصوماليا شر لسكو إماضي دقمدو دقمويكو عصب قار أحان دقمدو قبدلي وحالي حالكاس لغو قبطي أيو كهالي وحونا الشاقي إن مقالد مقدشو ددكو أين سوضا لهين إليهين قرق قوري أرين تاس أو دد بضان على قريسي وحونا الشاقي ددك الشاقان أيو مقالد مقدشو وحان كأحين باشا هراب إن أي كو إمادين سفر سفر لوغانا أي هيسان أو دول أي قدتين haddii la rabo in la ogaado dadka iska leh magaalada muqdisho waa in laga baxa gudaheeda oo la aada banaankeeda markaas ayaa la kala ogaanaya qolada iska leh magaalada muqdisho iyo qolada aan lahaynba hadaba waxaad moodaa in magaalada muqdisho xaaladeedu faraha ay ka sii baxayso waxaan ognahay dawladda Soomaaliya in ay maraa in ay maalmahan dambaba hawlgal xoogan ay waday taas oo lagu soo qabanayo dad baraha bulshada kicin qabiilka waday kuwaasoo dawladda Soomaaliya ciidamada booliska ee xabsiga u daahabeen haddana xabsiyada ku jira hasa ahaatee arintii waxaad moodaa in ay siyaasiyiin faraha ay la sii galeyso oo ay sii kululaanayso saaxiibkay gooni oo arrinkan aad uga warqaba kana soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa wax ka wareysanina degmooyinka la isku haysta waxaa kamid ah degmada Daru Salaam iyo Gubadley labadaas muran xoogan ayaa ka taagan beesha Abgal ayaa si gooni ahaan halka u sheeganeysa hasa ahaatee waxay isku haystaan reerka la dhaho Dudubley oo ay leeyihiin meesha safar bay ku imaadeen waxay wataana waa dhul ay gateen iyo sabar loogooyin iyo hormuud oo guriya ka dhistay xaaladu waxaad moodaa inay basii cuslaanayso waxaana laga cabsanayaa in ay siyaasiyiin kale ay soo hadli doonaan daqiiqadaha fowdan ugu soo haya waxaana laga cabsi qabaa inay arrintu si kale isku bedelin haddii dawladda Soomaaliya siyaasiyiintan talaabo aysan ka qaadan gooni soo dhow ee horta maadu aad iyo aad u maasantahay in arintan waa la socday ninka lagu magacaabo Cismaan Xadoole laakiin waxa ka horeeyay dhagay ama geelo ugaasnay liraado oo markaasii ka tirsan beesha Dudubley xildhibaan ah wuxuu sheegay in Daru Salaam oo markaasii yahay degmada uu ka soo geli lahaa tartanka xildhibaanimada taas marka magaalada Muqdisho askalana hore u socotay marka ninkan Cismaan Xadoole waa run ragii farmaajo bixiyo kamid aha oo saraakiisho weyna ee ku jiray ciidamada badbaado qarno kamid aha magaalada Muqdisho ka maqnaa muddooyinka la soo dhaafsay hore dibadda ku maqnaa marka Gubadley ayaa xal waxa loo qabanayay shir oo lagu weynaynayo lagu bambuurinayo ama degmada maadaama degmo loo aqoonsaday qaabka laga yeeli lahaa ayaa shirka dhaaxita waxa lagu casuumay madalo ka qayb galay Cismaan Xadoole iyo rakalo farabadan oo xildhibaana ayaa tagay markii si loo firiyay Gubadley horta dadka degan waa beesha Abgal sax gudoomiyaha hadii laga noqonayna beesha Abgal ayaa iska leh meesha la isku haysta hadda ninka noole dhagay ugaaday dhagay geela ugaas oo leeyahay aniga ka soo galay waa Daru Salaam ay Daru Salaam dhulka horta in hormuuda gadatay hormuudna de shakhsi malaha beesha Dudubley in gudoomiyaha Axmed Jumcaalo ku magacaaban yahay laakiin sheerka ugu badan oo ugu badan in mursada iska leh oo liiraado oo waliba gudoomiyaha beeshas ah oo maxalli raada een mursade ayaa markaas markii barakaad la burburiyay oo barakaad ay lacag lagu xiray ayuu hormuud u bixiyay lacagta ugu badanna asaga bixiyay oo markaas een waalin een caan ah oo la yiraahdo Axmed Saciidi Axmed Saciidi talyaani uu degan yahay oo ka shaqeysta shirkadana gudoomiyuhu ka yahay marka shareholder Soomaaliyeed oo 1500 qofood ah ay shirkada hormuud iska leerta laakiin gudoomiyaha een ninkan markii laga reebo madaxa oo maxallada suuqgeynta iyo gudoomiyaha weyn marka laga reebo Axmed Jumcaale magacaan ugu magacaaban een ayagana gatay hormuudana dhulkan gadatay hormuud markii gatay dhulkii way sii gadgaday markay si gadgaday maadaama state ka Daru Salaam ee hormuud gaday oo markaas uu xileeyay beesha Dudubley ayaa iska leh marka een shirkada dhulkan marka meesha ku yaalay degmo ahaan ay ka tirsan yahay isku haya degmada Daniil qayb ka tirsaneed qaybna waxa ka tirsaneed een degmada Yaqshiid een degmada Yaqshiid markii liraado oo alwada degaa Soomaali badan ay degan een degmada Daniilna de beesha ay murusada u badan laakiin dadna way la degan yihiin marka waxa la isku heystaa waxay tahay yaa gudoomiye ka noqonay waxa la isku dagaalay wax kale ma aha horeyna waa tiraleeda bulshada kicinta oo Abeer Gidir iyo Saani Muqdisho ayaa iska leh waxa la waday een Muqdisho horta waa caasimad Soomaaliyeed qof gooniina ma laha gudoomiyaha hadda ku tartamaysid u tartana waxa tirada war meesha dadka degan anaa hadda u badane gudoomiyaha laga dhiga dhe sax waa caadi laakiin inaad tirahdo een meesha ayaa iska leh iyo Muqdisho ayaa iska leh horta een taas murun badan la isii teeda kale magaalada waxa lagu qiimeeyaa
dadka iska la marka la fiirnaa ya magaalada caanaha iyo qoryaha keeno magaalada waa sax in sida uu sheegay in xadoole magaalada banaanka marka loogu bax dadka goofafka kule ayaa la weydiyaa horta raaxmar dadka magaalada muqdisho intood badan loo isleeyo dadka cadcadka muqdisho dadka ugu horeeyay ee degnaa ee degmada xamarweyne shangaani degnaa ee haya dadka kalena baadiyaha degnaa ee maadaama ay marka ayagu xay raaxmarku bada iyo agaarkad la ay degnaayeen ay goofafku ma laha laakiin degmada xamarweyne shangaani xamarjab ay degan yihiin oo dadka magaalada muqdisho loo tiriyo kamid yihiin labada beel oo kala muqdisho loo tiriyo waa abgaal iyo mursada waxay kala degan yihiin waqooyi muqdisho oo karani dhulkaas ah iyo daniel oo dhankan ayagana afgooy dhankaas soo xigto magaalada muqdisho ka tirsan tahay marka dadka goofafka leh marka la fiiriyo waa abgaal iyo mursada muqdisho marka arabeed la yiraahdo waa mudulood adiga wacdaanka iyo markaas la socdaan iyo mursada ayaa macnaha goofafka ku leh marka waxa la isku haysto oo dhibka keenayo waa gudoomiyashan faraxa badan ama laatankan degmamaasha laga dhigay ayaa la isku haystaa magaalada muqdisho ayaa caanaha keeno oo caanaha ugu badan magaalada keeno magaalada muqdisho caanaha ugu badan waxaa keena beesha gaaljacel gaaljacelna muqdisho hareereheeda ma degano waxay ka keenaan walaweyn iyo meelo fogo ka keenaan kor ka keenaan gawaadhi baa lagu keenaa haa caanaha ugu badan gawaadhi 100 kilomitir adiga ama 90 kilomitir ka xagga ayay ka keenaan caanaha labaadna waxaa keena beesha mursada oo iyadana daynila ilaa afgooy ilaa warmaxan ilaa meel la yiraahdo doon dheer dhulkaas degan oo waraawal meel yar degan oo beel afgooy dowladka dhan degan ayaa caanaha qolada labaad caanaha keenta mursada abgaalka maxaa la yiraahdaa dhankan iyo kaaraan iyo caano way keenaan oo xoogaa lo'ley ah oo beesha ramataan la yiraahdo ayaa lo'ley ah laakiin geel iyo malaha inta badan beera iyo waxaas u badan yihiin geelay maaha marka caanaha ugu badan labadaas qolaa keenta qolada saddexaadna waa abgaal deegaan ahaan marka meeshaan la yiraahdo waa caasimadii soomaaliyeed qof hebel askale iyo qof hebel malaha gudoomiyaha degmada karan waa abgaal gudoomiyaha degmada yaxshiid waa abgaal gudoomiyaha maxaa la yiraahdaa degmada shibis waa abgaal gudoomiyaha degmada birkinle waa abgaal gudoomiyaha degmada wadajir waa abgaal gudoomiyaha maxaa la yiraahdaa degmada boondheere waa abgaal adiga lix degmo oo abgaal keliya ay leeyihiin aa jirto oo degmooyin kale okay haddii ay abgaal intaasoo degmo ay haystaan meeshan soomaalida kale aanu kaadino haween way wada leeyihiin siday sheegahayaan burburkii soomaaliya wixii ka dambeeyey nin walba meeshan uu soo galay xuduud ciidan iyo dhul la wada dhisay waa la isdhex galay marka sababta ay abgaal hadda waagi hore 30 sano ka hor maysa dhihinin muqdisho annaga iskale laakiin hadda oon 30 iyo 2 sano laga joogo sababta ay ku leeyihiin magaalada annaga iskale ee daarood kale iyo dil kale iska day dadkii haguyii dhexdiisa kale ay u gelsan yihiin abgaal ay leeyihiin meesha nima annaga ahayn kama talin karo sababta maxay sababtu waxay tahay madaxtinimada haystaan midda labaadna dadkan raxamarka iyo mursadaha iyo ayagoo qaylinaya xamar annaga lahay lama arkay qolada ee seestaan waa habargidir habargidir abgaal isku dhigan ayagana hiraab iskugu dad iskugu dhow si markaa u fiirisa marka waxay seesto waa abgaal iyo habargidir oo dhahay xamar annaga lahay annaga ma lihin si marka loo fiiriyo xamar abgaal habargidir markii laa xamar abgaal iskale oo macnaha ka xaq leh soomaalida kale kamid yihiin hadalkii xaadoole adaa watay hadalkii xaadoole maanta waxaa ku jiray meeshan majaarteen buu degan yahay dha luuqadaas soo qaatay sabar loogooyin buu soo qaatay ku dego dhul buu gatay ku degan yahay laakiin dhul naguma haystaan buu dhaha dhul ay gateen oo ay dhisteen wax anagaaanu ku haysanin yaa jirta anagu wuxuu boosaasi iyo gara wey waa dayn karna dhul oan gadan karnaa laakiin ma sheeganayno kuma murmaynu yidhi marka wuxuu yidhi arrinta hadda meesha ka taagan dad noo imaaday oo marti nagu ah yaa rabaad buu annaga iga dhulka annaga hadda nagu maamulo nagu qabsaan anaana horki ahay uu yidhi arrinta hadday xumaato waan horki ahayaa ayuu yidhi horkicitaanka wuxuu ka wadaa malaha ciidan iyo waxbaan abaagulaya adiga marka nin maadaama xildhibaan mas-uul ah madax ah inuu sidaa u hadlo soo lagama quruxsanin gooni waa laga quruxsan yahay hadda waxaa dadka loo haysta bulsho kicin iyo qabiil ahayd mogtahay arrinta waa laga fiicanya laakiin anigu waa kuu sheegay dadka isheesto waa dadka iskugu dhow beelaha habargidir iyo nimanka la yiraahdo abgal ayaga isugu dhow hadda tusaalan kaga soo qaadaa magaalada muqdisho markii la yiraahdo degmada holwadaag 180 mursada degan bakaaraha arkaysid iyo dhulkaasi dadka ugu badanaa leh waa mursada degmada wadajir qaybta oo macnaha 150 mursada degan degmada wardhigley 160 degan yihiin mursada degmada daniila 90% ayagaa degan degmada yaqshiid 30% ka degan yihiin ilaa intaasoo degmo sooma degan haddana ma maqlaysid ayagoo dhahay dhulkaana leenahay xamaraan leenahay ma dhahayaan ayagoo ku doodaan ma arkaysid abgaalka waa sidoo kale laakiin waxaan isku haysto abgaal wuxuu iska ilaalinaa nimanka waraalahooda habargidir ah
هل قدر جيت قبل جيت عرفات يقول كان يقول بدنا قتنا جرو عرفات يا عينسك إياه السوق حولها ودقين ودقين بكرة صح وعقل ودقين قل من ماشي لي هذا وقرس بالي لي هذا هذا ودقين دقين دينا كتر ساعة حتى دقمة لقى دقين مركا المجال ده ولا دقينها أم كريستا هذا أم نقول حقه تو أسكع عاد غف غفل بعض سومالي كان هو حقه حتى جبوتيان يعيس دقين ساق واحد بعد دقار مقالات مشكوري كله قف قرقيس نقول كسر جديدة مجد أبقى أنت أبغى أقولي أنت أبغى حكم جديد واحد ما جديد وح أنت واحد جديد هاي لمن كان هبرق تلبسه أركسيه الحمر ما أركت سنة دارو ما أركت سنة هويك الاسم أركت سنة لمن كان عسق الله ده شيء أيس أركسيه إنه يراب يراب سكويين وعطتنا واحد كأنه حد وحكم إذا لمن كان هذا هبرق تلبسه ماشي تقال وكسر بالرسان قدومي الإمراي مذاح هنا كان غضان الجعلين أبقى لك إن الله مذاحي مرة صح يواتد ماشي كجرتو حد مثلا ماشي عليه هذا واحد اساسا هبل قد ما ودت له عذركم ددلو واي لكن هبل قدرت تكون كوري دتك اللي خرا يغري دحيين ان محل حمر دتك يا اسكله ودي دليل الحري هذا واحد له حلوانك وجوه واحد من ددبل ددبل هبل قدر ولا سكتري امر محل افرت هبل قدر عذركم مركا وخي واحد سو قال ددبل وخي سو قال هبل قدر نو سو اسكله جيران ها ما كلا حرايا ما كلا حرايا مركا مغالده مقدشو دتك دغن لو خشمايو باشا كوبات وابقل كو لواد مرسد سدعاد نور حمر dad kale wax shumeey magaalada degan oo guriyaha hantida ku lehway laakiin waxa la isku haysa Soomaalida kale laga ma xigo Muqdisho ha habyaha darada ahado dir aad u xarbaar xawila laga ma xigo ayaa waxay qirin wixii deegan ah ama guri kale shaama dhisma ah qof ka soo Soomaali way umad banaa waa madax banaanta waa sax waan leeyahay laakiin say waxay diidayaan ana iskala dul meelable oo la sheeganay waa asaas qod dadka markii la qeymeenayo adkor waxa la yiri waqtiga talyaani gumeystii ama waxa la soo shiriyay waxa la yiraahdaa qabiiladka magaalada muqdisho ku badal la soo shiriyay markaas talyaanigi markuu soo keenay waxa la yiri gudoomiyashi waxa la soo qabsaday dadkii markii la soo bixiyay shirka la soo galo la soo saftay waxa la yiri qolada ayaa way abga qolada ayaa way murusade qolayn kaliya way markaas abga li murusade meesha u batay oo dadkii deegaanka ahaa waxeer abgaal mursaydiga gudoomiyalka noqonaysiin magaalada muqdisho marka magaalaynku noo yiri degmooyinku noo yiriin sax waa sideed degmo kaliya markaas waxeer idinka bis ayaan qaybsanahay idinkaana degmooyinka meesha u badan oo yiri waa waqti dhow ma aha waa adiga almost waa 90 sano iyo 60 sano ka hor 80 sano ka hor marka een gaalada ay asas u qiimeyn jirtay dadka meesha u badan qiimeyn okay kan kala dhaw mursada garasbaali iyo meesha la yiraahdo meesha magaalada aad u cusub Dar es Salaam dhammaan badayn ilaa ka go'd ayagu maxay wax ugu kuma yaraan miya ay hadda deen ilaa ka go'day laakiin labada mid kamid ah gudoomiye iyo gudoomiye kuxiga waa la seen karaa hadii labada gudoomiye kuxiga looga dhigo xataa ay dood ma qabaan sababtoo ah ayaga hunguri dad kulama dagaalad isma qabsadaan waxa way murankooda ma badno sababtoo ah dad waxa la yiraahdaa dad ilbax oo boqolaal sano xamar dadka degnaay ah ay kamid yihiin doodooda ma badno laakiin nimankan haweer gudir iyo abgaalku qofays ka arkeen hadkor farax gulle waxa la yiri in ka warna la yiri walaalnimo ama dhalinyada sida ay tahay markaas yiri walaalnimo ma fiicno yiri maxaa dhacay walaalnimo waa tii murusada iga fogeyso hawiyiga soo ridood ah een haweer gudir in isoo dhaweysa sax asa markaas wuxuu ka cararay haweer gudir oo ka cararay waa waqti dhow waqti fog waay markaa waxa yiri anaga murusada is fahmayna isku dad isku degana haweer gudirna isoo dhaweysay murusada iga fogeysay aan dhaliyo iyo walaalnimo nacay yiri marka dhamankan haweer gudir abgal ayaa si goona isku aragsan moogiye muqdisho qof isku haysatana ma jiro dhulkan waa isku dhulki caasimadan waa caasimadi qabiil aan dhulku lahayn ma jiro anaa magaalada muqdisho degmada hodan aan degnaan jiray hadda inkastoo degmada xoreen aan deganahay markii hore hodan waxaan waxaan degnaa albarka meelayraad 24 guri anaga aan haynay oo eedaday familkeen aan haynay laba guri hal qabiil isku lahaa ma jiro laata 4 guri markii dagaalada la dhacay oo laga cararay ayaa markaasi laga cararo la lahaa waxaas kala dhulbaantay ogaadeen isaaq maxal ilaada ciise majarteen mariixaan kulli guriyaha sadan ka iskala dadka guriyaha meeshaas anaga aan haynay oo wardiinayna hawiya ku jira guriyaas dadka qabiilad kale u badnaa saasay tahay haddana waxa la isku waxa way dad guriyaha inta marka ma qaltay misalan dad kale oo xilisa kula guriyaha wala wareejiyay guriyaha lagu wardiilay hadii oo la gadgadanay ma wasa guriyaha waxa wax loo heenay dadka iskala in loo celiyo adiga dhamaan guriyaha wala soo sheegtay hal guriya la isku qabsaday oo nin dul baanta oo dhila casir leeyahay ayaa la isku qabsaday asagana waxa la isku qabsaday wiilal buu ku laayay reer Muqdisho ah markuu asag sii baxay wiil 16 ah wiil dilay oo ku dagaalamay ha markuu waxa la yiri islaana timid xitir dhul gurgaar anaga ninka si qabi jiray ilmo ma u dhashay la yiri maya ilmo ma dhalan Soomaan ha waxa la yiri hadda aday gurgaar la sheeganaysa 16 ku wiil diidooda kanay ama ninki asaga naftigiisa noo keeno aan maxaa la gurgaa ku rajinay bisnaaftu waa aragtay markaa
على دمشق وقت كات نقولي أسبيس أروح أروح على لوري لقولي أكل روا لوري جد كسكلا كوري مركا إن قولي إن لو بالغستا لوار دينا موجي ودت كان كلا بالغستا لوار دينا لو هاي نايو فريش لو هاي لو وار دينا معنى دت واحد بالغستا على مهن ما مد إدي نوادي متعلم على است مسيوين ترى ليه حافظ إن عيد سات مركا إن لول قف إسلام الله خرط قف قاعد كرملا وحرب هذا هذا ولا ي نجي قالوا قاسنا وانين مقدشة يدولت كذا دكان إنن كي مدي على الجرس ملي راهذا يعلى خوحنا كي مدي يعلى البرد أي كليهين مركز لافيري مركز لوضع مقالات وكليهين نك أنا أودو أو مقالات أودو لكن مقالات دي لقته عمل له هرمون صدا عمل له لوج رع سنة واحد لوج سنة سنة ولو ذليه لكن شيء شذا لسكويس تا أوكي سد حد ما حد الله مقعب يقدومي حد أخلاق رجيم ترميها ما يقدومي إيش لو وين ميه ولي ولا فلما مركز بوق وحص وحوي إلا سواعيس ولا قا ولي ولا فلا غينا يا ها قدومي إيش لسكويس تا سد حد قدومي يعني سد أصله هاي وحاسين دهنا سد حد طبيعي اللي كلاسين ده بدت هاي باش هبر قدر إن لسين دهنا قدوميها دقمدة كرسالي باش مرسول لسين دهنا قدوميها دار السلام باش أبقال لسين دهنا قدوميها محلي هذا إن قبلي إن لسين دهنا صار سد حد دقمدة دوم لا وحولي يا حني قدر السلام إسكال دخلها كوب حي ماشان دار السلام له ماشان لغوض الحيصو مال عيد لغوض كده مال لغوض عيارة مال اسوي من بولا أنا بمال قليل مال لك ومال قليل شركة هرمودة مال قليسي وصح لكن شركة مركي مال قليسو دقمدة روك كتر دقمدة مش كتر سدال سكويس تا يعني حتى قاب كمدنا ويعش إذا كتر سدال يعش إنه حقدوميك أبقى قاب كمدنا حكتر سدال دين الدين اللي حقدوميك إن مرصدة مركا لباس خلنا نفت كده وكل الجيدة نحن دقمدة مركا وين دعي كرتا إن زبون له حي هستان قدوميها دقمدة هلوا أيه قدوميك مركا أيوه هلوا هستو دار السلام في الأودرة إلى ما أحنا وما بدنا حقك قطب كأن أقطب ما يوسوق بجوين إن وقتي وأنا مجابي هاي سياسيين تن حتى إسحاق بره بلش لك قيدي هاي وحاج سمعت وحاجكم مع هذا ماشي عرضي أي كعرض أرن كينا حلو ما نبى الله تدك ووين حتى أرن تقول لك أنا هاي أنا مسؤولين ده تدك شعب كها أما تدك قلنا يرضى أرن تك بقولين بيقولنا قانون وسيك عيا تلا بس إذا وحسن شرب محمد رجع كقاعدة دانا أي لفت ده بلش كعمي كجلا هذا واحد اللي بانه هذا حسنة ليين واحد اللي أذكره هذا حسنة لكن إذا دتك شعبك أيا الحين حلا يمر هذا حسنة الحين بان ترى صوب قط حبس اللي بيجي كله لكن لكن الحين بانك هاد يدب بيك وقلب وين وحال برلمانك أيا فريسان كرا حلو حسنة ده أنا لقى قادم ها أساس وين برلمانك فريستو حسنة كي قادم وجي إن هذا اللي حلو بانه حسنة له أنت لا صوب قط اللي محير كرا وشرعية ده ديديس لكن قولي ودب بيك ودب بيك وقله هي هي حسنة ده دب بيك وين سان أرسع أن هذا ضل كينيا وحاجة الحلم أنا فربنا الله يحيي حرام سيد الحلم أنا كحد قد بيقولوا واجي عاجري إيه ده هو يدي أي باك على واحد ساس بدي أي واحد ما قرش هذا كده من وكيل الحلم جري ما رك الحلم أنا كحد دي وأسو وحد قد بدم بأجر وحد كون شر عجا ما رك حسنة دي زا دم بيجا كون دم بيجا الله في دنيا هذا واسح يا حلو أنا هذا دم بيجا لوجه استو أن أرمى بلشة ودودي دواي بركة ده كنفت كده دولة ده كتر سن أي نفت كده وقبيل برنامج كوسا لسنيو صوتوا فور بند فا ويلوح لوجه سنة ماشي وحكبي حلاد القبيل كان يوحى وحكرنا معلها مركي فور بند فا في الجوجيو صار ما لدي اسكوب النقطة دور الشدة بس عادي قف عدل آدم هل كاس فور بند فا في كورنا معلها مركي صار ما لدي القبيل ماشي أنا أسكلا ماشي هذا أسكلا هذا هيقعد أرد الضوبي كل جد جزالة قف بال أسكلا وجوني أرد بجرو ماشى ولو ده ليه سومالي العزمة سومالي الدنيا قفنا الله ما نسبينكر مركي حلو وانا ده حليه لا إذا عدل جه حلو بيشان الله يهلوه ماشى ماشى سومالي أقول حسا راس كمبور إلى راس سردت كدكين أي أسكاله مدي كله حتى بيشان وقوي سومالي هوي دارا شنو كمال سمو ده تسأله راه دكين هذا كل كم حال أقول ده قالوا يسيل عيلو هاي اللي بتيجر لولي سومالي ما لقور ده مركا هذا وحاجة عرف مستقبل كيجيل كسومالي صوص عضو يقول بس كل هذا دورنا هي إبر نظام عمل على سو استقال هاي لقى عرف مغير يعني سومالي يقول كي وحول بوصل لهذا بدل وصل له ركن وصل لهذا دجال كان وصل لهذا مركا واحد لكن ليه مجراني حلو أردن إيه قبيلة ده نروح لك عرف هسكده يعني واحد لقى دواي إن فرب انتفخ ولا لقى بدور قف عدا لقى بدورنا إن دور النمط هالشقة سنيلا هذا وين ده وضيال أنت يعني كوسو قبل قوينا حالة ده مجال ده مقدشو وأد موضوع إن قبل قبيل إياه الله يسمح صح حاله ضو أد موضوع إنه برا كمان سيجارجسو مقالك إنه شر قريب